xamze yuusuf ayaa noqday hogaamiyaha mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn dalkan britain kadib markii si rasmi ah loogu doortay hogaaminta xisbiga s n b ee scotland maanta ayaa baarlamaanka scotland sidoo kale waxay si rasmiya ugu doorteen inuu noqdo wasiirka koowaad ee scotland haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhda xamse yuusuf waa nin caynkeeya isagoo noqonaya ninkii ugu horreeyey ee muslimah ee hogaamiya mid ka mida xisbiyada ugu waaweyn dalkan u k waxaynu eegi doonaa waxyaalaha horyaal waxaay uga dhigan tahay dadka soo galootiga gaar ahaan dadka muslimiinta bacdama aabihiis oo ku dhashay şey bakistan hooyadiisna ay ku dhalatay kinya haddaba si aynu wax badan uga ogaano taariikhda iyo hawsha hortaal xamse yuusuf waxaa qadka glasgow imika toos ugu jira maxamed ibrahim hariri oo ka faallooda siyaasada waddankan u k maxamed aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhawow marka ugu horysa xamse yusuf intayna u guda gelin doorashadiisa iyo sida halkan u ku yimid maxaynu ka naqaanaa waa nin caynkeya ee xamse yusuf walaal waad mahadsan tahay xamse yusuf waxaweyaan nin oojira waxauu ku dhashay magaalada glasgow waxa u ka baxay jamacada glasgow kadhigtay culnasiaadaujamacad kabaaygdhaxaasbuleyaa inanyar bu leyahay

wasiirka kowaad a lagu dhaarinayaa maxkamadda sare ee scotland ayaa lagu dhaarinayaa markaas ayuu xilkamatsi rasmiya ula wareegaya markey kaadiyada maxkamada sare dhaariyaan wa gartay n maxabadow siyaasadda uk aad baad u garanaysaa scotland baa imaka degan tahay in nin aabihii bakistan ku dhashay oo bakistaniya hoyadiisna kenya ay ku dhalatay haddana muslim ah inuu qabtay jegada xisbiga snp oo xisbiga iminka ugu ballaaran haystana aqlabiyadda baarlamanka maxay ka macno tahay oo ka turjumaysa dhe waa arrin cajiiba weeyan waa arrinaan de hore loo arkin waxa weeyaan ninkan muslimka ah e noqonaya wasiirka kowaad waxa weeyaan wasiirkii kowaad aduga wasir waa qofkii lixaad e jegada wasiirka kowad ee scotland abta taniya markii xafiiska la aasaasay kuaoakii en waxaweeyaan ninkii ugu dada yaraaye xafiiskaas jegadas maretay kabtaa waxa weeyaan wa de arrin run ahaantii waxa jirtay gabad ba jirtay mar hogamin jirta xisbi lakin se kuwa aadkau yaryar bay ahayna siyaasadda marka gabad bakistanyado ayaa hogaamin jirtay xisbi respect layidrahdo gabad daktarad ahaid marka gabad salma yacqub ba looran jiray mam filaya r maaha lama oran karo martte waa markii ugu horeysay xisbi siyaasadeedu u ka uu qof musline hogaamiyo waxa weeyan gabadaasa ugu horreysa laakinse de xisbigeedu baarlamankana kuma jiro taageero hagaagsana dadka kama haystaan laakiin se ninka wasiirka kowad noqonaya inuu qof muslina noqdo ninka xisbigan jiray ku dhowaad boqolka sannadood oo ale soddomeyadii laasaayoo u taagan goi madaxbanaanidoonka iyogoonigosadka scotland inuu ninkaasoo kale dejagadaas uu qabto waa wax de cajiiba weeyaan isaga waxa lalahaa waxa wadtaa madaxda xisbigao kale ayaa wadata

in rushi sunnakna uu noqday raisul wasaarihii u k maantana xamze yuusuf oo bakistan u dhashay asalkiisu uu noqdo wasiirka kowad scotland maxay ka turjumaysaa qadyadda guud ee yurubnimada horta waxa weeyaan mar kasta waxaa jira ma garanaysaa waa wixii

o la yidhahdo magaranaysaa de waxaad no horseedeen dibaato iyo ma garanaysaa e waxaad no horseedeen ekaladad iyo farsamo xume iyo dhaqaalo xume iyo dib waddankii soo gaaday o kale marka waxaad modda run ahaantii waa wax de inagu inad moddan naan lahayn o magaranaysaa waddankoodii o kale dad ilaashanaya weeyaan

marka waxa weeyaan scottishka markaynu soo noqono waxa la odranayaa iyago waxayisu arkaan dad dhinaca bidixda ama idacntrlet bidixda dhexo o kale dad ah magaranaysa oo aan ahayn cunsuryadda maragt laleeyahay egland oo kale marat ka jirta aanay runahaantii waaleyiin xagganoo kale kama jirto marka waxa weyaan waa suurtagal weeyaan lakisede hinaakalewaaira dad magaraasa iyago arkaya inuu de nin kani waddankan ha ku dhashay lakinse shisheyo uu yahay jeclaan lahaana marinta qof iyaga ah oo kale ama cadani marnta inu soo baxo de gabadii markii hore isaga la tartamaysayna wasiirka hore maaliyadduna aad bay ugu <laughs> soo dhawaatay oohalay tole waauuuleayum bay codkumagaranaysa a ahyen marka aklabiyad weynu aad bay ugu soo dhawaatay aa yaaisiyaasado allaknse laga yaaba dadka qaarkood ina arkaanqofaan midabkisa yode diintiisiyo so jirhado ay runahaantii dhibsanayaan mrka

heerkan ku soo gaaray ee ugu soo baxay sida hadda ad sheegaysid gabadh codod badano la filay inay hesho islamarkaasna n mowqifkeeda u cadaa arimo badanoo massiriya oo leysku hayaa waddankan xitaa qaarkood jinziyadaha waxase ku salaysan yihiin in uu ka guuleysto n sideeba ninkaa heerkan ku soo gaaray qudis horta

nicholas tertin waxa weeyaan am waa waxa lagu eedeynaya o kale gabada laftigeeduna ku eedeynaya waxa la yidhaahdaaen kor bu u dhacaa oo markuu maagt wasaarad la geeyo wasaarada ku fashilmo cagadiyo kuma waayo ciaabamkulmeguul horumarun bu kasii aadaa marka taasna way noqoto xisbiga madaxdiisa o kale ayaawadatayaga laftigiisunawheega inu akakasiambaadoonsiwadsiadinikola stercin mrwnxisbiga dhexdiis e dooraaad

waa sharcigii baarlamanka oo kale iyo marka lagu asasay magaranaysaa iyo dmaamulka oo kale scotland kadigan sharcigaas wuxuu digayaa qodobka soddonaad oo ah awoodda aftida waa in ay dowladda dhexe ay awoodda ku soo warejisaa waxaa jira arrimo gaaroo dowladda dhexe ay la hadnay arrimaha waxa kamida difaaca arrimaha dibadda dastuurka ayaa ka mid ah

waxaa la leeyahay inaanu isagoo kale maaragtay guul ka kenin baa dhici karaysaa runahaantiina dadka maaragtay waad baa loo kala qaybsan yaha w boqol kiibo kontan bay maraysaa dadkamaaragta doonaya isaguna inay madaxbanaaniyo ay mragt waddan gaaro kale noqdaan in kasta oo uu isagu yidhi waxaa raba shan sannadood gudaheed habladadee habloodee la tartamayeybu taaskale ayuu la mid ahaa oo iyaguna yihi maantay shan sano gudaheed scotland madaxbanaani bay ku heli karaysaa waa labada e kale ah magaranaysaa wasiirkii hore ee maaliyadda kate forbes iyo wasiirkii hore ee amniga bulshada ashreagan elaakiinse isagu wxu ihi waxaan doonayaa inaanan inaan dhiso Uh, madaxbanaani aklabiyad weyn magaranaysa ku dhisan ayaa rabaa budi inaan keeno marat wuxu ku sheegay maragty eh, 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 majority weyn o kale aratey aklabiyad weyn uu dhiso o dadku ay u codeeyaane lakinse boqol kiiba konton iyo dhibic haldhafa aanay maratey ku imanan madax-banaanidu taasu doonayainu dhiso taasina wakti bay qaadanaysa lakinse waxa dhici karaysa oo kale in dadka qaarkood aanay jaaniis hagaagsanaanay siinin mucaaridkao kale way soo dhoweeyeenode waadhaa nin muslinaninkasoo jedacadanaijegada abo way fiican taha laakiinse waxay ku tilmaamen qof an kartilaa aadhwaaqofku fashilmi doonaa xilkan weyn uu qaaday markwaktigaa tilmaamiu

ookway jirtaa waxyaabaha qaarkood oo kale qolada ismahadisa ee tiaada magaranaysa de horumar baynu gaano wixi waynu ka so, gudubaaaaauaga wiiwanu a gudbay waay qoladaso alemaheegayaan warniyo markii la <laughs> qabtay rasawasaaranoday risisunakukasebtembarsanadkii hore wax weyni isma bedelin dadkii ma dhibaataysanin dadkii umay arkin magaranaysaa inuu qalad weyni u dhacay waxay u arkeen maaragtay nin hawshaa ka bixi karaya oo kale inuu jegadas maaragtay qabtay marka midabkiisu waxay leeyihiin saamayn weyn ma lahayn ninka halkan xisbiga shaqaalaha ee iskaodan oo kale hoggaamiya ana sarwa aabahii waxa weeyaan dwaxay ahayd wax soddon sannadood ka yar yunba ahad markuu aabihii noqday qofkii ugu horeeyey ee muslina ee baarlamanka u k gala markaa kursigii aabihiibuu run ahaantii ka dhaxlayo glasgo bartankeeda ayaa laga soo doortaao central glasgo baa lagasoo doortaa kursigii aabihii buu dhaxlay aabihiina waddankaba waa isaga haajirayoo iminka wuxuu bara <camina> saab ka <camina> yahay gobolka <camina> bunjab <camina> ee bakistan <t> <camina> marka meshi uu ka yimid ayuu ku noqdo bunjabu madax ka yahay o marat gobernor ka yahay marka waxa weeyaan n wax ay dadkuu arki jireen oo kale maaragt wax la yaab leh oo oo runahaantii de marka la arka ma garanaysa wasiir aan ahayn caddan o kale o xil maragta loo diibayo

faras ma noqonysid marka waxaa tahay umba tahay o isma bedeleysid marka dadka noocaaso kale fikirkooda qaarkood weli way qabaan waau oiek ednu cadan yaa marka in taa qof cadaano iyago ayag u eg inuu hogaamiyo lakinse dhalasaduna aan y tahay basaboorka ay ka weyn tahay o dadka qaar kood wow. o qaar kood dad magaranaysa mutacalimiidoo kala a oo waxa jira mm -hmm. nin qoraayoo la yidhaahdo aabihiina qoraahaayoo la yidhaahdo martin amis martin amis waxayan waa nin aqoonyahana waxaeya nin qoraayo noofalada qoraa markii la weydiiye lagu yiri magaranaysa englishnimado kale waamaxay ama bristishnimadu waa maxay ninka mm -hmm. qoraaga ee garashada lehi uu ku tilmaamay inay tahay inaad ta caddaan ahaato marka waea dadka caynkaasinafikraasina wuuaba dadka aarooddawaa madaxdii mucaaridkii muxaafidkuba waauwadusliki hinduuga kasoo jeedan aadaad maxamed ibrahim hereri aadi adbaad u mahadsan tahay dabcan waa mowduuc aad u ballaaran oo aan barnaamij kali lagu soo koobi karin laakin sida quruxda badan ee aad u falaqaysay waan kaaga madcliamaad iraim waauu ku sugan yahamagaaaaglasgow waxaana u donaya siyaasadda waddankan e u k maxamed waan ku mahad celinaya wakhtigaaga aad baad umahadsan tahay waad mahadsan tahy walaalkay